aan ku bilaabo talooyinka soo bilaaba Cabdikariin Cali Shaah baan ka soo bilaabaya soo dhow baan ku leeyahay ciid wanaagsan maxaad ino haysaa bal soo dhow aan ciid muark asaga Mustafa Xasan Raadiyo Tomasan tay aan heestan caawan ugu talagalay programkan aniga iyo Rub Maxamed Cabdi wada qaadayna haye ereyde dhow xasmiye abwaan abaalkiisa aan ku gudub karayn haye daa Cabdi Jaab Cabdi daa Cabdi Gaas laxanka waxaa la isla Cabdi Kariin Cali Shaah haye muslim noo ciir tir furle jayl keenu mun noqon mid lagu taato tetaniyo maan midan mun noqon kalgacal dheefle kiyo buraya jayl keenu mun noqon mid lagu taasho tetaniyo dega haruusa mun noqon dabti maqalka abdiyo jaylikeenu amun noqon mid lagu taato dadaniyo maan midan amun noqon kalgacal dheefle kiyo buraya jaylikeenu amun noqon mid lagu taasho dadankiyo dega haruusa amun noqon dabti maqalka abdiyo jaylikeenu mun noqon mid lagu dheedo dalintiyo barbarteena mun noqon mid yaqoonka dadawiyo jaylikeenu kalgacayl ku jira dhilo mun noqon mid lagu dhusho kadaman dadku waa aasha daya ha jaylikeenu mun noqon mid lagu dheedo lintiya barbaritina munoqo mitaya oka dadawiyo jayil keenu kalgacayl ku jira dhilo munoqo milaga dusho kadaman dadku waa aasha alla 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 dirtay mida kadarkay di helkeena alla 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 gibleda deesha kadintay dina halkeena alla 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 dukiya ida dana abkina alla alla taymida tarkayti helkina alla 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 gibleda desha tarkayti dana abkina alla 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 dulkiya ida kamade en hortenkeno kodirada bartay aashaqa tarkayti dana abkina alla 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 taymida di helkina alla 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 gibleda desha kadintay dina halkina alla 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 dukiya ida kamade en hortenkeno kodirada bartay aashaq kadintay dina abkina alla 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 dukiya ida kadarkay di helkina alla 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 gibleda desha kadintay dina halkina alla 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 dukiya ida kadintay dana abkina